waxaan ahay beesha sade ee degan gobolka bari anigu waxaan ahay suldaan ibraahin aadan ibraahin cidii garanayso waxaan dowladda u soo gudbinaynaa madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka wasiirka cadaaladda waxaanu si wada jira ugu soo gudbinaynaa cabasho aan ka cabanayno maxkamadda sare maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari iyo maxkamadda sare waxaa dhacday 24 bishii 11aad 2020ka in nin shaqadiisii ku jira oo macalin ah ay muxuu ahaa beel muxuu ahaa abaabulan ay ka soo xirteen halkaas oo muxuu ahaa keeneen saldhiggii bartamaha ay keeneen nin macalin ah oo halkaa ka shaqaynhayay oo ardayda u shaqaynhaya ummadda u shaqaynaya isagana shaqaysanaya xorriyaddii laga qaaday dhib loo geystay waxaa lagu soo eedeeyey ninkaas inuu muxuu ahaa gabar kufsaday gabadhana gabar uu qabay ahayd xaaskiisii ah meherkii ummadda soomaaliyeed 99% ay ku dhalatay buuna ku mehersaday CID-da ayaa baartay CID-da waxay noo caddaysay in ay reerkan muxuu ninkan iyo gabadhan ay qoys yihiin isna qabaan waxaana la wareystay ninkii muxuu ahaa sheekhii meheriyey waxaa la wareystay markhaatiyaalkii waxaa la caddeeyey goobta ay ka dhacday hawshaas waxaa la caddeeyey taariikhdii ay dhacday intaa markay dhacday oo CID-di saas ay noogu caddaysay labadii beelood oo beelna gabadha ka dhalatay beelna wiilku ka dhashay muxuu ahaa hawl kalaa la qabsaday kiiskii xeraalinta loo gudbiyey oo ay CID-da soo gudbisay waa la kansalay waxaa lagu bedelay kiis kale oo la danaynhayay markaas oo ahaa kufsiga nin la leeyahay xaaskaagii waa kufsatay arrintaas waa arrin annagoo dhan jirniimo nagu ah yacni waxay noqonaysaa ummadda soomaaliyeed 99% cillo weeye noqonaysaa waa arrin u baahan in laga fiirsado oo shareecada islaamka waxay ka qabtaa arrintaa laga sameeyo weye waxaa dhacday marka maxkamaddii in ay muxuu ahaa aysan garmaqal gelin odayaasha annaga beesheeda way tageen meesha hadday tageen waxba lagama akhrisan waxba lagama yeelin lamana dhagaysan guurkaana lama eegin gabadha reerkoodii iyo muxuu ahaa garsoorkiiba waxay galeen qol waxay iyagu rabeen bay isyiraahdeen mambarka lasoo fuulay xukun baa lagu dhawaaqay arrin aad u dhib badan bay noqotay arrinta ayadeed raxfaan baan ka qaadanay maxkamadda darajada labaad ee boosaasaan geynay waxaan codsanay arrintan shareecada islaamka in lagu galo way naga aqbashay maxkamaddii shareecada islaamka lagu galay xukunkii maxkamaddaas darajada labaad way jabisay meherkii bay ansixisay iyo guurkii gabadhii xuquuqdeedii bay u soo qaaday wiilkiina xabsiga ayay ka sii daysay garowa ayaa waxaa nooga yimid barnaamij kale oo guurahayo oo qabiilaysan wiilkii baana la yidhi degdeg ku keena wiilkii waan keenay waa la xiray waxa weeye intii wiilku xirnaa oo darajada koowaad markii darajada koowaad ay xukuntay waxaan damacnay inaan helno tolka annaga waxaan haysade tolka iyo walaalahayo beesha siciid harti dhulbahante bay arrintu ku jirtay jifadii hoose waana diiday dhulbahante waynaan ballansannay odayaasha gobolkan bari jooga oo ku matalo beesha baan 12 kala kulannay ergadanadii baan u sheegnay wartalow waxayna ahaan jirin hanaga dhigina muxuu ahaa noo soo gogol fariista ciddana diidan noo keena gabadhii nagu wareejiya nala xidida haddii ay warka la sheegay uu been yahay oo meherka uusan jirin shareecada islaamka aan geyno haddii uusan meherkaasi jirin gabadha magteedii kontonkeedii baan bixinaynaa ninkana waa xiraynaa odayaashii hadalkanagii way ku qanceen waxay nagu soo celiyeen 18 maalmood kadib bay nagu soo celiyeen waxba waa idiin soo weyn arrinta markay saa u dhacday maxkamad darajada labaad baa xukunkaas soo saartay oo ninkii xorriyaddiisi u soo celisay muxuu ahaa waxaana noo yimid maxkamadda sare oo ka timid garowe barnaamijkii darajada koowaad
ay nagula dhaqantay bay nagula dhaqmeen wiilka waa xireen annagana markii hore ay na qaabileen war baan idin siinaynaa bay yiraahdeen dawaranama siin annagu taagtaagan ayay naga tageen xataa qaneecay noo ahaan lahayd inay yiraahdaan hawshaasaan isku afgaranay ninkii waa la xirahayaa adinkuna odayaalow ninkii maxkamad baa la saarahayaa haddii uu dambi yeeshana haddii waa lagu ciqaabaya hadduu dambi yeelan waayna xorriyadiisa loosa intaa kaliya way noo awoodi waayeen annagoo taagtaagan oo la hadlayna ayayna dhaafeen intii maxkamadda joogtayna markhaati bay ka ahayd waxaa dhacday dadkii gabadha mas-uulka u ahaa adeerkeed aabaheed la dhashay darajada koowaad markuu usoo waday hawsha waan la hadlay nusaac baan la hadlahay heer waxay naga gaadhay war maxkamadda dee adiga waxba yeerin maysidee wixii ka ratimahayaan kama warqabtay anna wax kama bedeli kara adna wa kama bedeli kartay waxba kama bedeli kartay anna kama bedeli kara aan tulimo ku wada hadalno maya maxkamadda anigaa iska leh wey hadalkii uu igu yidhi baa darajada koowaad ka shaqeeyey haddana darajadii aan u wada cararayno ummadda inay u dhaxayso aan moodayna ay nagula dhaqantay oo maxkamadda sare ah marka sidaas darteed madaxweynaha dowladda puntland madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka muxuu ahaa wasiirka cadaaladda culimaadiinka puntland ama boosaaso ha joogeyno ama garow ha joogeyno qardhaa ha joogeyno meel kastoo ay joogaan ciddii arrintaas wax ka qaban karto waxaan leenahay walaalayaal soo farageliya arrintaas ha la soo farageliyo waa qoys lagu cayaaray wax kale laga sameeyey siyaasada lagu cayaaray waxaanaan aqoonin la keenay waa sheekay igu ahayd aniga yurub iyo ameriko baa ninka naagtiisa wa ay kufsaday bay leedahay wixii baa halkaan noogu yimid waxaan naqaanana maaha waxa kan waxaan codsanayaa in ay dowladda soo farageliso culimaadiinka soo farageliyaan la isla arko arrintaasaan codsanayaa waxaa kaloon rabaa walaalahay siciid harti inaan u gudbiyo dee waa xeer cusubood keenteen haddeerba dadkiina xakamaysta gabar haddaad nagala hadashaan haddee waa kufsi haddii aad guur aad isku daydaanna maba jiro wiilashiinna xakamaysta gabdhahiinna xakamaysta naga xakamaysto xamil ku xira annagana sidoo kale aan ugu xiranayna tolnimada wixii ciddii horta sunnayso wax xun oon loo baahnayn ayada allaha ka abaalmariyo adinkaa sunneeyey adinkaa jideeyey allaha idinka abaalmariyo dadkiina naga xirxirta marka annagu kuwa naga waa xirxiranaynaa waxaan u sheegahayaa beesha sade meel kastoo ay joogto dalka iyo dibadda meel kastoo ay ku nool yihiin dhulbaanta waa kala xamilana muxuu ahaa candhasaa baa nagu kala xiran isuma fasaxnin waxay sameeyaan waan idiin sheegnay dadka naga nooga ilaaliya adinkuna iska ilaaliya in badan baa mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh